madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ku tagay goobta aasaarta qadiimiga ah ee ku duugan tahay ee degmada Laaskeel. Waxaanu madaxweynuhu soo indheendheeyey xaaladda ay ku sugan tahay goobtani taariikhiga ah. Kulankani madaxweynuhu ku tagay degmada Laaskeel waxa ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, maamulka gobolka Maroodi Jeex, kan degmada Laaskeel. Waxaanu madaxweyne Biixi oo indhihiisa ku soo arkay waxyaabaha taariikhiga ah ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dalxiisayaasha dunida dacalladeeda ka yimaada ee booqashada ku taga degmada Laaskeel. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laaskeel, Muusefe Ibraahin Cismaan Jabiye, oo madaxweynaha uga warbixiyey waxyaabaha taariikhiga ah ee deegaankani caanka ku yahay iyo weliba godod iyo dhagaxaan baaxad leh oo la filayay inay hoy iyo qasriyo u ahaan jireen ummado hore oo halkaasi ku umanaa jiray kumanaan sano ka hor. Dhammaan inta bulshada nala joogta Laaskeel ku soo dhawaada baad u leenahay horta Laaskeel dalxiiskii oo madaxweynuhu yidhi ma rooban daaran wiimay waxaan moodayna maanta kugu horreysa madaxweyne shaqo dhowr jeer rooba timid waad ku mahadsantay booqashadaadna soo booqatay wasaaradda ganacsigu intii ay joogtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay ayaa horta inta la qabtay imika dalxiisayaashu way iskiima jireen oo iyagoo wasaaradda soo yar maray maaliyaddo xoogaa lacag laga yar qaaduna way iska tegi jireen laakiin imika waxaa noqotay in daayeerkii oo meesha ku soo batay nimankii munkiga haba soo dareeray oo waxay noqdeen inay meeshii baabiyaan oo xaar midha dhigaan wasiirkani iyo agaasibaan markay yimaadeen talay gaadheen maxaynu yeelabeen bilgaabin naga wareysiyeen kun gaabinkiibay ku wareejiyeen soolar bay u sameeyeen suliyaashaa soo fadhigii iyo kii kalabale way sameeyeen biyo way qodeen aad bay ugu mahadsanyiin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Masar Saajin ayaa isaguna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda qaranka ay u leedahay goobta taariikhiga ah ee Laaskeel. Waxaanu tilmaamay inay wasaarad ahaan ilaalinteeda xil weyn iska saareen kuna wareejiyeen deer weyn iyo weliba leedhka ku shaqeeya tamarta cadeeda oo qayb ka ah buu yidhi tallaabooyinkaanu ku doonayna inay goobtani ka dhigaan meel lagu soo hirto oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo dadka dalxiisayaasha ahi ay u baahan yihiin. Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu horreyn u mahadnaqay guud ahaanba hay'adaha dalxiiska iyo cid kasta oo hawshaasi ku shaqo leh gaar ahaan dadka ilaaliya goobaha Laaskeel. Waxaanu tilmaamay inay Soomaaliland caan ku tahay buqacad caan ku ah dalxiiska isla markaasina loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Hadalladii madaxweyne Biixina waxaa ka mid ahaa dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaale fara badan ka heli karno oo macanta la daydiyay iyo xoolaha la dhaqay iyo in badan ka badan karto haddii aynu helo farsamadeedii, waayo waxaan leenahay dhul adduunka oo dhan yaqaano oo dalxiiska caam ku ah oo haddaynu habaysanno dadkeedii noqonno oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi aynu lacag badan ka helayn oo gobollada oo dhan ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu isku xidhno, wadooyin loo helo, dadkan u soo jeedisa inay halkaa waxyaalo taariikh, waxyaalo aqoon, waxyaalo dhaqaale. Imikas 6,000 sano lagu qiyaasaa godkan sawirkan ku aragnay, 6,000 sano dadka sawirkaas sameeyey ee uu baabi'i waayey ee dhagaxaa qoray cilmiga ay waqtigaa gaadheen soo inuu raadina maaha ila waa tafirteeni. Waxaana ka weyn inuu dadka ka wacyigelino kolba tabarteenu tahay in la ilaaliyo horta dhulka faraha badan. Maxamed Cumar Daariq, SR TV, Hargeysa.